وحنا هاي وهديقة جوكسية دا وحنا هاي وانا دا معلنكا واجي بريبا او بحلقا وراب شو ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيسا وهسن مينو وابن مينو ورواريقي مينو. بسم الله الرحمن الرحيم. برنامجك وحبرشادة يتطبعات كان هدية بيد موحينو كسو قادن دون ما انت انت مرت الشرف تاين فرفضان ودوكسي اسكرب تاكتي والدك هي عرضيضة هي معلمين تا هي مامل كدوكسي وقرعدير اول دمان عايز بحين ايام اسكسيبه كيهين إذن كأي كتلة جرينين إذن كدوسيان وعند كم متيستين وحي أيضا نو ما نك أنو هي بسين أما سيدا نو جرب سدكتين أيان إذن كم هن علينا إيه أبغى مرينا هن كردون أقار قاري كتران لما تود وحال بحري برياش تبص وصل حبر عدن ومظل وسوء أقاسمي مامول كدوكسي قوه صدحة أي قرعدير إسلام مركان أي كوه بالمرينيين شخصيات كي أيو أركيين إني كالين تاوين كورا هايين هورو مرين تدوكسي قوه ده غارهان نهدي هان لهايين معلمين تا شركة ده غار كاللولي إيهاي إيه شخصيات أيو أركين إني قيب وين كعيارين دي اعتير كدوكسي قوه مر برلوغو ديگاي إيه سيدو كلا قرحين كراو لغو سمييي هادان كبت بات شهويو هادان barnaamijka waxbarashada ee todobaadkan waxaan u diirada ku saari doonaa hadii ay baydmo sida uu maamulka dugsiga dhexe ee Qurcdheer iyo macallimiintooduba ay uga marxaati kaceen dadaalka ay galiyeen shakhsiyaad ay u arkayeen ee door weyn ku lahaayeen dib u dhiska iyo dayactirka ay dugsigani ku sameeyeen sanadkii 2022kii ayaa maamulka dugsigani waxay bilaabeen barnaamij la yiraahdo iska wuxuu qabso kaasi oo ardayda dugsiga iyo waliba waalidiinta dugsigani ay u badkoodu dhigtaan ay si weyn uga qayb qaateen isla markaantaasina ay dayactir ugu sameeyeen ee dugsigani iyagoo markaasii marmar dhigay waxay tani markaasii rajo weyn ku abuurtay in qaar ka mid ah dadka ganacsatada ay ku dhiiradaan inay taageeraan iyaga ganacsaday miraha hooban ta hortay ilaa aqirka ku hooray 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 ilaa aqirka ku hooray muddadaasi kadib waa ay ku guuleysteen barnaamijkii ahaa iska wuxuu qabso oo waxa ay dugsigooda ku dhiseen barnaamijkaasi iyagoo markaasii dayactir iyo dib u habeyn ballaaran ku sameeyay waxa taasi uga marxaati kacay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland waxana taasi ay keentay in masuuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland marar badan ay halkaasii u tageen si ay u soo dhiiri geliyaan maamulka iyo macallimiinta dugsigani wax ka dhiga waxaan ayno maanta mudnaanta siinayna maanta inta marti sharafta in farabadan oo dugsiga iskarab taagtay waalidka iyo ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka dugsiga Qurcdheer awey dhaman ay bixinayaan isku sibay ka yihiin idinka ay ku tala galeen inay idin gudoonsiyaan waana ka mutaysateen wixii aydu maalinkii aanu hiibiseen ama sida aanu garab istaagteen ayaan idinka mahadcelinayna marnaba ma ilaawin maankoodana kama ay bixin inay mar un yiraahdaan kuwii maalmahaadeeg la soo jiray waa mahadsan tihiin waxaa mudan tihiin biladda abaalmarinaha waxaa mudan tihiin in laydiin mahadnaqo tani waa xaflad ay maamulka dugsiga hoose dhexe ee Qurcdheer ay si kaliya laabo ugu muujiyeen sida ay diyaarka ugu yihiin isla markaana ay u ogsoon yihiin wanaaga badan ay ay gashteen qaar ka mid ah shakhsiyaadkii kaalinta weyn ku lahaa dayactirka dugsigan ugu soo sameeyay waxa ay abaalmarinno siiyeen
dadyow kala duwan macallimiintii ugu wanaagsanaa dugsiga dhinaca daabacaadda shirkadii ugu wanaagsanayd ee sida weyn ugala shaqeysay maamulayaal dugsiyo kale iyo weliba idaacadda radio Hargeysa oo kaalin weyn ku lahayd barnaamijyada lagu dhiirigelinayo dugsigani kolay ma soo koobi karayno horumarka dugsiga qurcadheer oo sanadihii ugu dambeeyay ku tallaabsaday uma dhammayn karayno haddii aanu bilowno wuxuun baynu soo koobi doonaa uun kala duwan ee dugsiga uu marayo sanadihii ugu dambeeyay dugsigu aad iyo aad bay tiradii soo kordhay taana waxaan ku sababay karnaa dadaalka macallimiinta waxaanu abaal marin doonaa 24 arday oo dugsiga ku jira isla markaana heerarkoodii kaalmaha 1-2-3 u galay kolay tirada arday way badan tahay marka waxaanu qiimeynay tartanka ardaydu uu noqdo mid daah furan heer kasta waxaanu ka soo qaadanay tiro arday ah in heerka 7 oo kale 3 arday ugu sareeyay ayuu maanu qiimeynayna heer kasta sidaas oo kale weeye waxa kale oo mar walba lama huraana ardayga loo qiimeeyo inuu yahay ardayga akhlaaqdo ugu akhlaaqda badan heerkiisaas sidoo kale waxaa inoo fadhiya halkan 10 arday ee toobtanka ahaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2023 tobanka arday oo sida runtii in fara badan ma loo muuqday inay heerkan gelayaan ayayna iyagana halkan ku abaal marin doonaa halkan waxaa ku jira jaaysada ay ardaydu ku farxi doonaan waxa kale oo aynu abaal marinaynaa gudoomiye barayaashii ugu wanaagsanaa dugsiga sanad dugsiyeedkii la soo dhaafay waxaanu halkan ka abaal marin doonaa oo maanta aynu xafladeena ku abaal marin doonaa haddii aan maanta oo dhan idinka sheekeeyo qudhac dheer waxaasaanu ka qabannay iyo dugsigu heerkaas uu gaadhay waxaan filayaa inay idin kaga filan tahay intii halkan aad ku daawanayseen iyo inta faraha badan leh indhihiina aad ku aragteen waxaanu abaal marin doonaa haddii aan la idhaahdo jecelayna noo abaal marisid barayaashii ugu wanaagsanaa sanad dugsiyeedka barayaashaasi waxa aan ku soo xulanay inuu yahay barihii ugu wanaagsanaa oo ama ugu habsan ka yaraa sanad dugsiyeedkaas gelinka dambe waxaa noqday Sidiiq Cabdiwahaab Faarax macalinkaa sacabka loo tubo gelinka horena macalinkii Master Siro Absen waxa weeyaan macalin jaama Maxamed Cabdi waxa kaloona halkan ku aweer garayn doonaa oo macallimiintu ay aweer garayn doonaan maamulaha guud ee dugsiyada caalami schools Cabdiraxmaan Seed ama Cabdiraxmaan Ismaaciil Axmed Seed maamul Cabdiraxmaan Seed muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu iskuulka la garab taagnaa dhiirigelin way badan yihiin abaalmarinuhu abaalmarin kastaana qiimo gaarabay innaga inagu leedahay Cabdiwahaab Xuseen Ismaaciil ayaa sharaxay sababaha ugu waaweyn ee dadkani ay u abaalmarinayeen waxaana uu xusay qaar ka mid ah dadkii ay abaalmarinahaasi siiyeen maadaama aynu ku jirno weli aynu cid kasta oo dugsiga tacab gashatay aynu maanta halkan ka abaalmarinayno Maxamed Maxamuud Cabdille waa bara 5 sannadood ee ugu dambeeyay si volunteer ardayda ugu caawinayay maadada xisaabta barahaasi isagoo oo mararka qaarkood shaqooyin kala leh ayuu 6 subaxnimo ardayda u imanayay si uu xisaabta uga qabtiro mar labaad iyo mar saddexaad ba waan uga mahadcelinaynaa waxaana ku soo dhaweynaynaa inuu aweerkan dugsigu ugu mahadnaqayo oo halkan ka gudbo haddana waxaan jecelahay inaan isagana halkan ku abaal marino macallin hore Maxamed Baashir Maxamed gudoomiyaha bilicda dugsiga qudhac dheer muddadii ahaana dugsigu aad isu bedelay dugsigu ma aha maamulaha oo keliyaatu shaqada quruxda badan ee ka socotaa ma hayo macallimiinta ayaa iyaga laftarkooda lafdhabar u ah qof kastaana waxa uu qabtaa shaqada qaybta kaga haboon waxaanu isku ixtiraamnaa qof walba inuu qaybtiisa shaqada ka qabto isla markaana aanu mar walba uga mahadcelino shaqada uu qabtay Maxamed Baashe Maxamed waa bara dugsiga muddo dheer ka shaqeynayay una ahaa baraha ee gudoomiyaha bilicda dugsiga ahaa
sidoo kale maamulaha dugsigani hoose dhexe ee Qudhaadheer waxa uu hoosta ka xariiqay isla markaasina uu xusay in abaalmarinaha ay maanta bixiyeen aanay ciidina ka taageerin ay iyagu macallimiin ahaan ay iskoodu sameeyeen dhammaanta isadaa halkan aynu ku bixinayno cid iskuulka ka caawisay habeeraatay ma jirto lacag ardayda laga qaaday maaha laguma abaalmarinayo tuwaalidka laga qaaday laguma abaalmarinayo abaalmarinahan kala duwan oo qaar qaali ku jiraan dhammaantood waxaa isbixiyey barayaasha dugsiga oo saddexe Qudhaadheer barnaamijka kalena waxaa si weyn u dhiiri geliyay xubno ka mid a mas-uuliyiinta dowladda hoose madax dhaqameed iyo marti sharaf kale oo ka qayb galay xafladani intaas ayaanu ku soo gabagabaynaa guud ahaanba barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkan dhinaca farsamada waa amiin cabdiqani iyo sakariya axmed maxamed tabinti anigoo ah maxamed cabdi qalinle intaanu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii eebeedmo dhammaantii waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo